بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد ما قاعد على شيء بري على إذا مقالات عطف يعني موارك وهاي هو جوجام مقالات عطف ما تحالت دير ويتكنت سفي عم بيوتكنت هاي هذا جنا سفي عم بيوبحناش لكن حق حالتها أولاد الزدان وقالوا حالتها أولاد رجي هرتوا وحترى يي وجوجام balse waxaan haysta oo dhibaato nagu noqotay dad tola oo dad lahayn oo dadkii u diidinayay ee xaga ciidamada iyo xaga odayaasha Soomaali weyn baa u diidinayay dad la baan afar weeyaan waxa maanta xaaladaha colaadeed kuwa ugu adag ee nagu xun dadka nagu hayay alatariya iyo ugu jabhadii soo jireenka ahaayay furuud ka soo bilaabay intii ka dabaysa isuu rusanayay meel kasta aan fari weyn joogto waxa maanta colaada nagu wada iyo barakaca iyo dhibaatada waa dadka way badan yihiin way ballaaran yihiin waa loogyah xadka Jabuuti iyo xadka Itoobiya kaabada Washington u dhaxaysa ayay gudban yihiin wayna ka go'on tahay duq hadday tahay ciidan hadday tahay waa dad ay ka go'on tahay maal iyo mooro iyo muruqba way ka go'on tahay dadka maxaan u lanahay dadkii ay ka go'nayde Soomaaliyeed maxaa u lanahay Soomaalidu ma qalgaab ma qalgaab waa badii weynayda Hindiya weeyaan Soomaali dadkii Soomaaliyeed sida ahaaba diidi kalana meesha aan joogni ee Cunqufo saddexda qabale ee dhibaatooyinka ugu xun wada la'aan kow biyo la'aan laba wixii kaleeti waaba wax dambeeya wixii asaasiga ahaaye kaleeti ee waxbarasho ku jirtay horumar lahaa waaba wax ayaku iska yar dambeeya iskana yar ilaa wada lahayn oo hungurigaasi ugu furnayn oo ceel biyo leh oo biyo ka cabta lahayn labadii meelba laga gaadhaynin dhibaatadooda noogu xun horta labada dhibaatadooda Soomaali weyn hays weydiiso ha noo diidiso Soomaali labada horta noogu ag biya maata lagama noolaanayo hunguriga kale laba habeen iyo saddex habeen waad qadi karaysaa laakiin biyaha daraarka linkeed lagama maqnaana dhibaatada noogu xun koob biyo laba wata la'aan saddex diidi la'aan afarba way diidido noolash loo iska garanaysii oo maranaysoo sii socoto annaka nagu maratid in jaara la kumin meela la meeshay joogtay ba tabar kaaba istaaba agar wiji agar wis Itoobiya wixii ka baxsanaa iyo Itoobiya wixii ahaaba meel mid cudud miday ma taskuto maxawlana cududa mid aanu maxawlana ninka meel uu noo soo maray si dadban meel aan noogu soo maro maalkiisa noogu soo mariyo si dadban aan noogu soo maro gurmadka lugeed aan noogu soo mariyo si dadban aan noogu soo maro cunta aan noogu soo mariyo afarta bayna garjoobaana naga joogaa waa loog yahay gadmel boqolaal rag baa ku xidhan oo culumi caamiyaba leh cundhufo kalena saabay nagu wada waxaan lanahay dadkii noo gurmanaya ee xagga annaka naga soo jeeda mana xagga kale kaga imani maxaa u lanahay maxaa u lanah waxay noqotay Soomaali libaaxi bakhtiyay haadu ay cunaynina waa libaaxi un ay lahay Itoobiya sida ay tahay waa iska arkay Soomaaliya maxaa ku hel alla ku qaadid ma Itoobiya way nooshahay dawo baad ku hayn libaaxa iska baqtiyaha jeefay raqda war aan noo soo gurmado war waxa baan noogu xun xaaladayaduna way degan tahay adeegayaguna meel kastaba uu ka baxaya dad kale jabay ma nihin dad yar xun oo fara ku tirisa oo ay naagi iyo ubadkii naga eegteen oo akootiyada lacag ay canfari ugu shubtay weeyaan waxa soo baqdeen inii sheegay qulta tantaruur guna uu noo soo raaca roobabka curtay way nagu yar yar yihiin weli nama deeqay kuwana deeqay oo ku faraysanno ma waxaan leeyahay hadal isku soo duuduubo hunguri dariiq biyo ay Soomaali horta biyona noogu hagaagto kow inta kalaba ha iska bedaysaba biyo halka biyo iyo raashin waxaana rari biyo waxaana rari biyo sidaa baan leeyahay magacaygana Cali Xuseen Barhaalayaha cundhufo mawaarigeegana waa nahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.